guddiyaha ee biometric afka qaraad lagu yiraahdo oo ah hannaan ka caawinaya guddida doorashooyinka in aan lagu celcelin karin codbixinta ayaa tijaaradiisa lagu soo bandhigay magaalada hargeysa. Dowladda taiwan ayaa qalabkan ka caawinaysa somalilan. madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka isna ka tirsan guddida doorashooyinka dilibaasiyiinta xafiiska taiwan ay ku leedahay somalilan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay madasha lagu tijaabinayay qalabkan. waxaana ugu horreyn faa'iidada qalabkan iyo waxa uu yahay bulshada u sharaxay agaasimaha guddida doorashooyinka qaranka jamaal maxamed jaamac, guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka cabdirashiid yaraac, iyo marwo kaltuun sheekh xasan oo ah xubnaha guddida doorashooyinka qaranka. komishinka doorashooyinka qaranka, maanta waxaa farxad u ah inaad kala soo qayb gashaan barnaamijka lagu daafurayo hannaanka lagu hubinayo xogta bixiyaha, hannaankan oo aada muhiim ugu ah doorashooyinka ka qabso madalka jamhuuriyadda somalilan. si aan loo fahmin in qalabkan lagu hawlgelayo diiwaangelin waa maalinta doorashada, wuxuu hubinayaa codbixiyaha saxda ah ayuu inoo hubinaya. wuxuu inoo sheegaya qofkaas malaba ama dhigigsaa goobtaas, goobtu iska diiwaangeliyey, taariikhdiisii, maalintu ku cadeeyey, iyo inuu isagii yahay. markaa waxaanu ku kalsoonahay insha allahu tacaala haddii ilaahay najaarsiiyo in maalinta doorashada aanay dhici doonin shaki dambe oo dhacaya oo la odhan karo ama qofku wuxuu soo qaatay kaarka oo uu isku dayay inuu ka odeeyo. markaa taasay nimi loogu talagalay inay naga saarto shakigii. waxaynu haysanay diiwaangelin saxa oo qofka xogtiisa la qaadayo oo indhihiisa la kaydinayo, laakiin waxaynaan haysan xogtii kaydsanayd wixii lagu akriyay. marka taiwan waxay noo dhamaystirtay inaynu akhrii karno xogta codbixiyaha ee inoo kaydsan oo aan cidino ku murmi doonin. doorashooyinkeennuna insha allah ay noqon doonaan doorashooyin xor oo xalaala boqolkiiba boqol. adduunyadana aynu ka nahay dalka ugu horreeyey ee isticmaalay in xogta akhriyeysa lagu isticmaalo doorashooyin. geesta kalena mas-uuliyiin ka socday axsaabta qaranka somalilan ayaa iyaguna ka hadlay halkaasi, waxaana ay soo dhaweeyeen qalabkan lagaga qayb galaya doorashooyinka ee lagu soo kordhiyey. waxaanu ka raysanaynaa siday sheegeen guddoomiyeyaasha iyo katuunba inaan lagu qofna ugu hubweynayn inuu mar labaad codeeyo ama shakiba yimaado oo la yidhahdo waxbaa la khiyaaneeyey amaba lagu tiraamaba dee dad dhintay baa codeeyeyba. inta qofka koodka bixinaya ay ku qaadanayso waxay ahayd muddada dadkeenu la wada isu magacyeeyeyyahay waxnama wada qoraa, laakiin haddeena halkan waxaa ka muuqata intaasu ay aada kuwaayso. maaliyadda jamhuuriyadda somalilan dr sacad cali shire iyo safiirka taiwan u jooga dalka somalilan ayaa iyaguna faahfaahinta bixiyay barnaamijkan oo ay dowladda taiwan gacan ka siinayso somalilan iyo qiimaha uu ugu fadhiyo sugidda xogta codbixinta doorashooyinka. wuxuu sugayaa qof walba inuu keligii xaqa uu siiyey dastuurku markaa uu fuliyo uu keligiisa u codeeyo uuna sugayaa hadii doorashada ay noqoto dhibaato qabaadana runtii waxay saldhig u tahay nabadda iyo nidaamka iyo dowlad wanaagga iyo wadajirka ayaa runtii arrintaas saldhig u tahay. ugu dambeyna madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan ayaa soo dhaweeyey qalabkan oo uu sheegay in uu suurto gelinayo in ay dhacdo doorasho ka nabad gasha wax isdabamarin iyo laba jeer codayn. maxamed ibraahim dambiil, telefishin.